taageerayaasha musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee uga sharaxan xisbiga kulmiye xamse baashe maxamed iyo sidoo kale maxamed siciid xasan shawr ayaa saaka waxay taageerada ballaadhan ee ay u hayaan musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee astaantoodu tahay libaaxa iyo sidoo kale 212 kusoo bandhigeen kheyriyada weyn ee magaalada burco. Intaasi kadib markii ay soo dhammaatay munaasabadii ballaarneed ee ololaha kheyriyada weyn ee magaalada burco ee xisbiga kulmiye ayaa waxay isugu soo baxeen xarunta ololaha ee musharaxiintu ku leeyihiin magaalada burco, waxaana halkaasi si wada jir ay ugala hadleen taageerayaashoodii baaxadda weynaa ee saaka ka qayb qaatay ololaha xisbiga talada dalka ayaa kulmiye. waxaanay musharaxiintu ugu baaqan inay maalinta 23 May ee codbixinta ay codkooda isla garab taagaan musharaxiintaasi si ay gobolka iyo deegaankaba wax uga qabtaan. waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa, uga salaamayaa taageerayaasheeda faraha badan leh ee maanta halkan ku sugan. waxay muujiyeen maanta cudud, waxay muujiyeen wixii aanu ka filaynay. aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa, ugana mahad celinayaa sidaa qiimaha iyo sharafta leh ee ay maanta uga soo qayb galeen kambeynka aynu lahayn, sida ay isu muujiyeen ee maanta uga dhex muuqdeen degmadii Burco. aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. waxaynu rabnaa sida aad maanta isu muujiseen inaynu ka noqonno number 1-ka maalin kasta oo waxa weeye aynu yeelano kambeynka oo noqonaysa maalinta 2-aad ee xafiisyada aynu ku yeelanayno, iyo maalinta 23 May inaad si intan aad maanta ku joogtaan iyo in ka badanba aad ku timaadaan. waxaan ka rajaynaynaa maanta inaad waxa weeye horumarkii Burco aad ka shaqaynaysaan. waxaan halkan ka arkaa in maanta Burco yeelatay hididiilo horumarineed, inay Burco maanta sameynayso waxa weeye muuqaal ka qurux badan muuqaalada ay hore u lahayd. waxaana muujinayaa shacabiyadda maanta Burco u ololeynaysa inay soo saaraan waxa weeye musharaxiinta degmadii Burco. waxa weeye maanta waxaynu rabnaa in magaalada Burco ay yeelato horumar cusub, maxaa ay yeelato maxaa la yidhaahdaa muuqaal ka qurux badan kale ay maanta ay leedahay. waxaana muujinaya waxa weeye dadkeennan, waxaan rajaynayaa inaad dhammaanteen sidaa isu muujiseen aad isugu xidhnaataan, inaad maanta horta inoo ilaalisaan nabadgelyada, in dariiqyada markaynu marayno aad waxa weeye si nabadgelyadu ku dheehan tahay u martaan, inaydan buuqin, in waxa weeye astaamihiina iyo maxaa la yidhaah muuqaaladiina si fiican ugu socotaan oo inay naga buuqan nabadgelyo xumadu. waxaynu rabnaa in maanta ololeynaas uu noqdo ololaha ugu qaalisan ee aad muujinaysaan, waana cududa kulmiye marka horeba lagu yaqaano ee xisbiga kulmiye kaga horreeya maxaa la yidhahdaa xisbiyada kale. waxaynu rabnaa in aynu fariin gaar aynu dirno waxa weeye taageerayaasheena dhammaan magaalada Burco dhan, inay astaamaheenna ay qaybaan, astaamaha ayn cid walba gaarsiino. astaanteedu waxay 212 shawrna astaantiisu waxay astaanta libaaxa. labadaa astaamood waxaan rabnaa qof kasta oo taageerayaasheena ka mid ahay inuu xafido, dhammaanteedna uu gudbiyo qof kasta oo ka mid a markaa degmada Burco, si astaamaheenu aynan naga lumin 23 May. maxaynu rajaynaynaa 23 May, waxaan rajaynaynaa guul, inaynu guulaysanno hadduu alla ka dhigo. waxaan salaamayaa taageerayaashaydan sharafta badan, milgaha mudan, soo buux dhaafiyey dhammaan goobihii iyo khayriyadii. waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad bay u mahadsantihiin sida buuxda ee awoodda leh ee maanta Burco uga muuqateen, ee aan noo isu muujiseen, ee aan u muuqato guusheennii ay u muuqatay. waxaan idin rajaynayaa oo idinkula dardaarmayaa inaa maalinta codbixinta kambeyn maalinana waa inoo hadhay, laakiin waxaa mudan maalinta codbixinta inaa codka aydan ka seexan oo aydan ka absaamin. waa maalin keliya oo habeenkii u soo jeedaan oo bacadku aanu idin dhibin. saacadaha kooban waynu fara badannahay, gobolka cod badan baynu ku leenahay. inaa ku dadaashaan farta weeye waxa lagu kala hadhayaa, taasaan idinku mahad celinayaa, idinkula dardaarmayaa. waxaan kaloo idiin sheegayaa dhallinyarada taageerayaashayda, anuu baarlamaankan tegayaa inaan howlihiina gudan doono, inaan Burco waan deganahay ku soo noqon doonaan, aanan la mid noqon doonin. dad badan baa wax idiin soo doontay, qaar baan soo noqon doonin, ma gobolkaba ku soo noqon doonin. waxaan idiin ballan qaadayaa dhallinyarada, ciyaartooyga, haweenka, inaan ku xidhnaado oo la shiro
ودي أنكش غيوا وحبرع طبنا يسوا إيه كم مكان وأن مر والبيجا ركتنا نو دوريا وأن مر والباك كل ما يدلي يشوا وعبد قنبر فترة فشان كاستار تي في مجال ضبرعه.